KNN ku soo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa ahad taariikhdu ay ku beegan tahay 7 bisha July sanadka 2019 ka waa maalinta 188aad ee sanadkan waxa sanadkan ka arsan 177 isho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxa kamid ah maanta oo kale sanadka 2013 koox xubaysna ayaa magaalada Gaalka ee xarunta gobolka Mudug xilli habeen ku dilay Allahuna xaristay wariye Liban Abdullahi Farax Liban Qaran oo u shaqeynayay telefishinka Kalsan maanta oo kale sanadii hore 2018kii Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday ku qaaday xarunta ay ku shaqeyso wasaaradda arrimaha gudaha oo ku taal iskooyska Sayidka maanta kale sanad 1937dii ciidamadii Japan ayaa ku duulay dalka ay dariska yihiin ee Shiinaha maanta kale sanad 1950kii golaha amniga qaramada midoobay ayaa ansixiyay in ciidamo caawina loo diro dalka Koonfurta Kuuriya oo xilligaas uu ka socday dagaal kaga imaanayay dariskeeda Waqooyiga Kuuriya maanta kale sanad 1999kii madaxweynaha xilligaas ee dalka Sierra Leone Ahmed Tajet Kaba iyo hoggaamiyaha mucaaradka Foday Sanko ayaa kala saxiiday heshiis lagu dhameeyay dagaal sokeeyo dalkaas ka socday muddo dheer ugu dambeyntiina maanta kale sanadii 2005tii weerar qaraxyo loo adeegsaday ayaa ka dhacay caasimadda Ingiriiska London waxaana weeraradaas ku waxyeeloobay dad tiro badan xubintii maanta kale maxaa ka dhacay caalamka ayaynta